yaan hadallo dal qaaf oo ciidanka laga sheegayay ayaa jira. Ciidanka bilis waa diyaarsan kuwa wax ka sheegayay guryahooda aabeenkii gobolka ugu dhacaa waagi ugu badiyaa ciidanka bilis. Ninka hadee ciidanka uu soo jeeday kuu ummadda iyo adigaba ku ilaalinayo inaad aflagaado iyo hadal aan qiimo lahayn ula timaado ama aad ka seegtaa waxaaba. Qodobkan tumaada saxaafaduna wuxuu qeexayaa inaan ciidan laga hadli karin si jaraagiyo joogaal min hadiraa ka dhigo. Waxaan idinkoo talinayaa dadweynaha waxaan leeyahay nimanka dadka caadaystay beenta inay ciidan kaga seegaan. War ciidanka waa kabahaagii, waa hugaagii, waa dharkaagii weeye, waa difaacaagii. Haddii iyo maalin gurigaagu hortaagay iyo aaggaaga iyo eeryadaada oo uu ilaalinayaa nabadgelyadii kaama mudna. Waqtiyada qaar na dee waxay ahayd inuu garaynaa awda laba alfniyaal baan sar ugu fiibatsani maanta inuu iska hadlaya ciidankii bilayska calankaa ka ilaaho. Aad baan uga xulnay, waana waxaan u aragnaa qof aan qiimo badan lahay. Shirka jiraa waxay aan qabnay tarixeega bulistarixeega ciidanka buliska ayaa ii sheegay taariikhdu markay ahayd kow bishii koowaad laba kun iyo sagaal iyo toban waxay ciidanka buliska soo xeleen eedeysane cabdixakiim gaxmuug kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halis ku ah, isla markaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah. Ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka, lagala hursayay falal anshaxuma ah oo ku kacay. Waxaana wanaagsan dadka la hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd labada toban bishii koowaad laba kun iyo sagaal iyo toban ciidanka buliiska Somaliland waxay soo heleen eedeysane cabdiraxmaan ibraahim aadan cismaan loo yaqaano in abes kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo daro dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka buliiska iyo qarankaba. Waxaa cadeynaya waxyaabahaas uu sheegayaa inay yihiin arrin hadda lasoo abaabulay waqtiga walaalkii falka burcadnimada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bad ka hor ah. Taasaa iyo cadaynaysaa in dembiga lasoo abaabulay oo isaga ayaa garay walaalkii inuu burcad magaalada dhacay ahaa. Xarigiisa waxaa loo soo maray sifo sharci waafaqsan. Eedeysanahan waxaa ka haysta aqoondaro iyo indhola-aan dhinaca sharciga ah, waayo wuxuu gartay inuu ciidanka buliiska ku sameeyey shaqaysataag, inuu bilinaya waajibaadkii shaqo ee loo ogmaray sida uu qabo gobolka Tuusbisbool isafka hore uu ka hadlayay ka mudayay laabsalaax oo wixii uu ku kacay ayotii iyadoo baadhistiisina gacanta lagu hayo iyado kale oo u adeega cid aan garanayo Somaliland jalay. Shacabka reer Somaliland ciidanka buliiska u yaqaanaa waxay u qabtaa oo wax u badanba. Waxaan u sheegaynaa in arrinta uu ku hadlayo ay ahayd muddo ka hor, waxaana halkaas ka muuqata inay tahay arrin hadda lasoo qorsheeyey laga soo abaabulay isla markaana qaranka lagu ceebeynayo. Waxaan idin sheegaynaa in ciidanka buliiska yahay ku habeeyay maalinta u taagan bacadka iyo gabolada sida uu hore u sheegayba tilaheega ciidanka buliisku. Halkan waxaan hambalyo iyo boogaadin uga tegayaa abwaabo xariifta ah ee reer Somaliland ee ilaaliya qaranimadooda, dhaqankooda, bulshadoodana wax wanaagsan u gudbiya bulshadooda. Waxaana naga mudan yihiin ammaan iyo boogaadin. Waxaan ognahay kaalinta ay kaga jiraan qaranka Jabuuti Somaliland, hase yeeshee falka weerasadu ku kacay waa mid baal marsan kaalinta harboolka abwaahinta Somaliland lagu yaqaanay. Cid waliba sharciga ay ka saraysa sharcigeeda waxa runtii waa loo siman yahay sida qodobka saddexaad ee xeega agaabta guud.
saaxiibay gabadha uu sheegayo ee uu leeyahay saldhigga ayay ku katiiraysay oo waa la kufsaday. Waa beyntii waxaan u xudhayd khasaaraha u geysatay gaaliidka dadweynaha oo ay jijibisay. Waxaan ahayd gabadhba saaxiib waxba lamayihiin. Kadibna ciidanka boliisku waxay markiiba u gudbiyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa qaybtiisa dhimarka. waxaan kaloo sheegaynaa in afarka nabeo ah ee uu saldhigga ku dhex arkay in ay si wadajir ah fal khasaare ah u wargaleen. Horaan usoo sheegnay inuu sharciga aana aqoonin idalaana ka yahay sababtoo ah waxaan ogeyn dembiyada wadajirka loo galo. Eegda afarkaa iyagoo sheegaya waxay si wadajir u geysteen khasaare, waxaana kiiskooda loo gudbiyey maxkamadda iyo xayadda wadooda. Bintii iyo gabagabadii ee wasaruhu shirkaha uu qabtay waxa uu ahaa beer aansan yahaytoo ahayn. Culimada sharciyaqaankiina waxay ku tilmaamaan laba fayd. Talyaana wuxuu yahdaa mulla efoota eegda waana mid uu ku ceelinayo eegda waana mid eegda waxay ahayd mid uu doonayo uu ku ceebayo dalka Soomaaliya soo yimaada. Kiiskiisii waxaa loo gudbiyey maanta bisha tahay 13 maxkamadda iyo xayawaanka ayuu hortaagan yahay. Dembigaa galana waxaa looga dhigan baayo sababtoo ah si oo kac ah isagoo garashadiisii leh ee rabitaankiisii leh ayuu si oo kac ah guud ahaan ciidanka booliiska meel jeeganta wax aanay geyin oo aanay ka mutaysanin ayuu ku kacay. Waa fal dembiyeed, waa lagu qaadaya shacabka reer Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska aqoon badan leeyihiin, waxay u qabtaan iyo waxay u galaan. Waa ku habeeyay baayo dhaxalka u taagan, waa kuwa dembiyada dhacay ka horteeya.